حقيقة فلنت الدولة وسيد كمدا الله سبحانه وتعالى عبد الشلو يا هول قال لقو بنين يي ودوين قال لقونا على مدين يي بوسس كسو قال يي وددا يي سدو قال قشن أورورين يي هباين تقوبها قشن قال لقو قوبو كسم يي مقارد الله سبحانه وتعالى حرون تقوبل كسول حقيقة فلنت الدولة وسيد كمدا الله سبحانه وتعالى قار كم دوا حاها رما بلشاد الدولة دوس أيا مانتا هول قال كان يكو كرمير يان قوبها قشن قال لقو قوبو كتغي قوب kamida goobaha qashinka magaalada la geeyo xogayaha ayaa bulshada degmada Laascaanood ugu baaqay inay bixiyaan cashuurta iyo si dalka loo horumariyo halkan waxaanu ka bilaabnay saaka hawgal lagu dib loogu habeynayo goobti qashinka ee magaalada la keenay jiray taanu daanahay doosay Laascaanood waxaan xog ka saarnaa in nadaafada loogu dadaalo maanta hawgal waxaan ka bilaabnay goobti qashinka la geeyay jiray soo qashinkii wuxuu dhaafiyay maanta markaa sidaan u baneyno baan halka ka bilownay qashinka nadaafadda magaajina waa armaal bulshada iyo xogayaha dowladda hoose waxaanu baryahanba ka shaqaynaynay si aanu kor ugu qaadi lahayn nadaafadda magaalada Laascaanood waxaanu ugu baaqayaa bulshada magaalada Laascaanood inay ka qayb qaataan hawlgalka nadaafadeed ee magaalada laga wado ku jiray hawlgalkan ama walaalahan ballaaran ee la waxaanu kaga qabanayno nadaafadda magaalada degmada Laascaanood taasoo ah shaqadii caadiga ahayd ee dawladda hoose aan mar walba qaban jiray diyaarkaan u ahayn iyadoo halka laga sii wadayo marna aanay istaageyn jacayl lahayn walaalaha iyo kaambeynkaasi inuu sidii loogu talagalay u socdo inta qashinku uu ku jiraa xanuunkuna ku jiraa way waad aragtaan godkii weeyaa halkan goobtani godkii bishii ama labadii biloodba waxaa kaambeyn baan ku qaadnaa ah gubis iyo ururin gubintu iyadu waaba iskaba joogto marka waxaan shacabka reer Laascaanood ugu baaqayaa in lala shaqeeyo dawladda hoose agaasinka iyo waaxda ku taxalluqda nadaafadda waanu garab taagan oo aanu daba soconno aan indhaindhaynano in ayana garab ku siiyaan in nadaafadda kaambeynka olalaha nadaafadeed ay sidaa ku hirgasho ku dhaqan gasho halka uu agaasimuhu sheegay waa wax jira goobaan u astayna iyagana huteelada ama maqaaxiyaha xalka iyo biyaha godad baan u waxaynay kii saxaradu waa jiraa kuwana way jiraan oo waad kaad aragtaan shaqadu sidaa ay u socotayna u socon doontaa insha allahu ha wada shaqayn wacan intaa waxaan ku darayaa oo aan kaga faa'iidaysanayaa in dadweynaha ku dhaqan degmada Laascaanood ama guud ahaan gobolka Sool inay bixiyaan cashuurihii cashuuraha ku waajibay hadday ardiyadii dhulka tahay oo maanta laga bilaabo ay bishu lix tahay waxaanu olalihii ardiyada iyo go-aankeedii waa u qorayaa waanu soo saaray dadka seesaska iyo dhulka iska cabirtay ee aan wax cashuura haba yaraatay ama sharciya u haysan wixii sharciya u haystaana waa inay bixiyaan cashuuraha iyo ardiyada ku waajibtay cashuurtan kale ama dowlad dhexe maaliyadeed ahaato ama dowlad hoose ahaato yana waxaan ku baaqayaa inay bixiyaan Muli Cali, Star TV, Laascaanood.